dhowaan waxaa deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan 3 degmo oo ka mid ah kuwa maamulkaasi, ayaa lagu wadaa in ay ka bilowdaan doorashooyinka tijaabada ah, iyadoona ay soo martay heer kala duwan. Ugu dambeyn, waxaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan degmooyinka Qardho, Eel, Ufeen ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland ay si toos ah ugu bilowdaan. Guddoomiyaha guddiga ku meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, xafiiska gobolka Karkar, Maxamuud Ismaaciil, ayaa sheegay in ay dahfureen bixinta kaararka codbixinta dadka isdiiwaangelinaya. Dhinaca kale, waxa uu sharaxaad ka bixiyay sida uu qaybinayaan kaararka oo dadka isdiiwaangelinaya ay doonayaan in ay helaan si helitaankooda ay u fududaadaan. Loona baahan yahay in la qaybiyo guddiga waa sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga. Saakay oo ah subax Isniin ah 20/9/2021, waxaan bilownay kaar qaybintii dhammaan seejooyinka magaalada iyo tuulooyinka iyo guud ahaan inta degmada Qardho hoos timaada. Waxaan ka bilownay qaybinta kaararka. Waxaa shaqeynaya tiimamkaasoo qaybna ay wareegayaan oo tegayaan seejooyinka magaalada ka baxsana, kuna ay joogaan dhammaan seejooyinka magaalada gudaheeda ah. Magaalada gudaheeda waxaan ku qaybin doonaa 8 seejo. Waxaan ku qaybin doonaa seejada Kambo oo gacanlibaah ama iskuulka wadaniga. Waxaan kaloo sidoo kale ku qaybin doonaa seejada Qoryacad ee iskuul Kubo, seejada Kaamamka ama IDBS-yada iyadana ku qaybin doonaa, sidoo kale Xingood iskuul Nawaawi Primary. Waxaanu sidoo kale seejo ka dhignay oo iyadana Shimbiraale, waxaan ku qaybin doonaa iskuulka Siba ama iskuulka farsamada ee Siba. Waxaa suuqa ku qaybin doonaa iskuulkii ama meesha la dhihi jiray Hanuuninta oo Cumar ibn Khadaab ku dhaweyd halkaasaan, iyadana sidoo kale ku qaybin doonaa. Waxaa 8 goobodii waa magaalada gudaheeda. Maxamuud Aad, Urbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.